كلهم وضتشي أه اللغه اللي يسدي لوهر جلين لها سنة كأساسية أه وحبرشة الجامعة بها دلكا وصعون دون سدح مالين أيال لغو قبتي مقالة مقدشو كلنكا أويسو أغا سنتي وزارة وحبرشة حكومة فدرالك سوماليا أيا وحكا سو قيب قلي وزير كوزارة وحبرشة حلبانو أغا سميال وحياها كل الدوان وزارة وحبرشة مسؤولين كسعوتي جامعة بها دلكا إيا قيبها كل الدوان إبلشة ugu horeentii madasha waxaa ka hadlay oo kulanka faafahin ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed aabi xasan bixiya inta aan inta asaasiga ah looga shaqeeyo oo tayadooda kor loo qaadana meesha ay doodu ka timid oo la leeyahay ardaydu waxay ahayd waxyaabaha asaasiyadka hadda laga shaqeynayo inay waxbarashada asaasiga ku soo qaataan laakiin waxa weeye dadka tacliinta asaasiga ka shaqeeya hoon waa dadka naga uun iskuulada kanu sida u yaalaan dabcan abayaalatiin hooyaalatiin waa ka warqabtiin waxay u baahan ruuxooda inaan dadka maamulka iskuulaadka ay bisaan lagu aaminin ee dawladuna ay sharciyadeeda iyo xeerarkeeda ay dabaqdo kuna adkaysato waana sababta loo sameeyay diiwaanka weyn ee caanka taqaanaan loo yaqaan MSK oo runtii tayada qayb weyn ka qaatay oo ardaygu inuu marxaladii aasaasiga ahayd aasaasiga saxda soo qaato si imiku tacliinta sare haddaan ka sheekeyna imiku soo gaaro oo uu noqdo arday beeskiisu oo meel fiican oo laga sii qaadi karo uu joogo dhinaca kale qaar ka mid ah bahda waxbarashada dalka ayaa iyaguna ka hadlay waxa ay soo dhaweeyeen in hal sano oo diyaarin ah lagu kordhiyo jaamacadaha dalka su'aashan maanta foundation ka ah waqtigaasan anaga isweydiinay markii la isweydiinayna waxa nooga soo baxay baaritaanadii koowaad intaan jaamacadda la sameeynin in ay jirto baahi loo baahan yahay ardada secondaryada soo dhameysa inay maaragtay u baahan yihiin foundation marka taa inoo soo baxday foundation-ka waa wax iska adduunka oo dhan jaamacadaha badidooda isticmaalaan waa ujeedadu waa skills-ka iyo aqoonta iyo isku kalsoonida uu ardaygu u baahan yahay si uu jaamacad u dhigto in wixii gaabis oo ku jira markaas maaragtay loo kabo annaga hadda marka mushkilada oo baahidan keenaysa waxa waaye dugsiyadii hoose dhexe sare gaabs ka yimid ayaa jira oo ardagay la imaanayo oo ama xaggii aqoonta ah ama xaggii luqada ah marka taasaa marka waxay dhalisay in la yiraahdo waxaa loo baahan yahay foundation yer jaamacadahaas xagga oo kolley dhulalkaas anugu aan ka imid kanada iyo meelahaasna anugu markaa inta ka tegay oo aan kanada tegay waa maray foundationka waa maray oo maba geli lahayn jaamacad haddaana mari lahayn macnaha yani iskuulladii meelahan lagala tegay gaabis ay soo baxay gaabis luqadeed ay ka mid yihiin waxaa soo baxay gaabis kale oo runtii waqtiga maadaama sokee xoogaa waxbarashada tayadeedu ay soo liidanaysa marka arrintaas ayada ah ayaan waxaan rabaa inaan actually ku bogaadiyo wasaaradda iyo wasiirkaba inay baahidaas iyaguna arkeen oo ay hadda isku dayayaan inay saxaan warqadda marka ama anugu kulli go'aanka ah in foundation loo sameeyo ardada Soomaalida waa ila quman yahay aragtidana waxay tahay ardageena baahidan uu qabo ee ah in luqaddii wax ku baranayay ama maadooyinka qaar loo arkay inay yihiin kuwo ka maqan oo ardageena u baahan yahay inaan halkan ku soo biirino marka doodii iyo gogolxaarkii guddigii farsamada magacooda aan ku hadlayo waxaan leeyahay soo dhawaada ma ahan inaan annaga guddigeenni soo jaangoynay oon leenahay waxaan soo qornay warqad oo ah tii ugu dambeysay waa dood dhinac ka mid ah aan rabnay inay aqoonyahankii nagala qayb galaan maamulkii iyo guddoonkii jaamacadaha nagala qayb galaan oo ay aragtidooda ku biiriyaan doodaha dhacaya labada maalmood waxaan rajaynayaa halkan inay nooga soo baxaan warqaddii wasiirka uu soo qoray ayadoo faahfaahsan wasiirkeenna wuxuuna hordhigay qorshe ah in foundation la sameeyo laakiin ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Faarax Shaac Cabdulqaadir waxa uuna sheegay in shabaab oo la cirib tira mooyaane in xilligan aysan hirgeli karin waxbarashada waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda shabaab waxaan rabaa in xisaabta aan ku darno inaan dagaal ku jirno marka arrinta ku saabsan dagaalkuna dad badanaa su'aal isweydiinaya oona la weydiinayaa horta dagaalka aan ku jirno ee qarankeenna maanta uu ku jira ee jiritaankeenna
خطرته أو جرو إنتو لقي هاي دت كأن إنتو كجرتو ولبو حجرت كأن إنتو كجرو موحان سوغينا إنتي دت دور كسكودة على ماي إيشوك على أتكلم أنا قوة كمدة قواس إني نحكمان بيان سوغينا نمنك أرجع حسدة إنه لش نوديدي وحبر شذا مسي جريسة هدي أن لقعد كان الحمد لله أول ده ما عليك تقوليه إن الباب ذني نقول خرحنين هذا الدور كالس للجورة أرنت هذا قالك كصافسا إن لقعد جبنا وان صح ماها شرع ماها دين ماها أخلاق ماها دقن ماها أنت ضد يرنو يمادان أو أصو دونتان إلميني مسؤولية أنك أنجب نيدرتت نرش إني أديدان مستقبل كأننا أيديدان صح معها إنهم كل جن لدق على النار الله مرك حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقدشو.